قديقة قبان قابضة حسكا سيديد يوتوبين كمي اهير قبالي قبالك قبيلي او مانتا ورباهين تاكولاها اللي حفيسك برا صاحبك قبالك ايه بلشادة كوردقان قدهان قبالك قبيلي وسو تشيدي اينا وديار قروبان حسكا دبال دقا مناسبة سيديد يوتوبين كمي اوكو بيغان مالين تالا صون نقشادة قران نمادة سومالي لان وغوري وحالكا سيكا هاللي برا صاحبك قبالك قبيلي عبد الكريم هادن حاج ديريه ماير كمغالة قبيلي برا صاحبك حيجين كا يحمنا كميدا قولها ديغان كدقمة قبيلي كواسيو شعب kuso cheediye inay u diyaar garoobaan dabaaldega xuska qaranimada Soomaaliland sidoo kalena ay ilaashadaan amniga dalkooda sida ay hadalka u dhigeen waan bulshadeeda reer Gabeelay u sheegayna inay nagu soo beegan tahay 18kii May u diyaar garowgeedii oo halkan ay ku sugan yihiin maayirkii iyo gudidii qaban qaabada Eedin May oo gudoomiye u yahay barasaab ku xigeenku iyo xogeyaha gobolka waxaanu bulshada ku nool gobolka Gabiiray cod dheer ugu sheegaynaa in loo diyaar garoobo isu soo baxa iyo diyaar garowga 18ka May oo ay nooga hadheen ayaamo yar 18ka May shacabiga reer Soomaaliland way ka wada dhareegsan yihiin yar iyo weynba maalinta ay tahay waa maalin taariikhiya ومارين قرنك سومالي لان اوه اه مارين سيدا عد عادو انا اغو موقطة وحايتها ومارين انا عدنا دفري كرين ومارين انا عندها كقرسان كرين شعبي قرهي قبيري ان قبالك يدقمبا عينو موچنو اسو صوباح يديار قرو عينو كولاتر تام انا قبالة جمهوريد سومالي لان سيه دي لينوغا بارتاي شعبي قبيلي قبالك قبيلي كنول دمان دقموينكا قبالك أردن مركا لغا ريبو عاصمة دا جمهوري دي سومالي لان يهر جيسا مركز دا وحي قشاوانك قبيلي قبالك قبيلي إما كان وحا رجين إن شاء الله بدنا يا كريم مركا لغا ريبو عاصمة دا إنا نعيدي نغا هرين دمان شقالة وينها دولد والشقية كشقية لا مها دولد ولا قول حساب تم دونا عدي قبل قابرة كقيب قارن ويدا بس صباح كشقين ويدا يرجعوا كشقين ويدا وحويا ولا قول حساب تم دونا قيبها كردونة بشرد هي قبلي حضيت هاي شركة لها جاركة حضيت هاي هاي لها كردونة دولد هدي تهاي بحر وحبرشلة هدي تهاي جودهان شعبك وحنو باقا ناين عيد والبقار كيدو ديار قرودو مهرادها قناعسيقة قريها ميل والبلغو موچيا استان تقرنكا اي شعب كنا سيوين فنتي اغو براروغان قيبها كالدوانا ورد برشدة يا قناعستادا يها يدها دوليجينا اي سيقارا قلو والبا يسويا بابشو ومالين تاس دي تبن كمي aynu aragno iyagoo ku tartamaya quruxda iyo wanaagga iyo muujinta qiimaha ay leedahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka fariintayda ugu muhiimsan waa taa waanu ku bogaadeenaa runtii shacabka guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland khaasatan dhalinyarta oo muddo ka horba sii bilaabay dabaaldega iyo muujinta qiimaha maalintan ugu fadhido waxaanan sidoo kale aan halkan fariin uga diray ganacsatada shirkadaha gaarka loo leeyahay iskuulada iyo dhalinyarada gobolka inay muujiyaan awooddooda inay muujiyaan wadaniyadooda inay muujiyaan inay qarankooda heegan u yihiin inay mar walba jecel yihiin maadaama ay halgankii horena qaybta ugu weyn hayeen imikana wadan jacaylkooda inay muujiyaan waxaan filayaa gabeel la dardaari maayo gabeelay tacab badan ayay qarankan ku leedahay ganacsatada oo leeyahay nin walba meheradaada horteeda waa inaad calankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad ku taagtaa nin walba muujisaa wadaniyadaada iyo qarannimadaada iyo jiritaankaaga oo halka calan ku soo muujisaa waxaan leeyahay dhammaan iskaashatooyinka gaarka iyaguna shaqeeya ee degmada ka jira ama gobolka ka jira inay iskaashato waliba isku abaabusho sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd maalinta ay isu muujin lahayd ee ugu soo bixi lahayd sanad guuradani 3 sano kadib waxa ay daaran tahay oo kaga duwan tahay kuwii hore waxaanu rajaynaynaa
oo inuu arkanaa dadaalada faraha badan leh ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku talaabsaday sidee tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu rajaynaynaa oo rajo weyn ka qabnaa inuu qarankani ka mid noqdo qaramada dunida ka mid noqdo bilaha soo socda ee la yiraahdo markaas sanad guuradani wax kaga duwan tahay sanad guuradii hore kulki hore ka duwan tahay oo maalin weyn oo qaranka Soomaaliland uu rajo weyn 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 ka qabo inuu ka mid noqdo dunida ka mid noqdo. Fikiriya Nuuc Ibraahim, telefishinka CBA gobolka Gabiley. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121